Newport is home to the second largest Somaliland community in Wales. waxay ahayd dooday si weyn ugu dhagtaagayeen badiba shacabka Somaliland iyo saaxiibadooda dunida ee danaya qadiyadooda. Xildhibaanada baarlamaanka UK waxay habeenkii xalay fadhi ka yeesheen dood la xiriira qadiyadda Somaliland, taas oo keenay xildhibaan Gavin Williamson. Dooda badankeeda waxaa xildhibaanada ka soo xaadiray goluhu ay xildhibaan Williamson weydiiyeen su'aalo la xiriira Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarka nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo dadaalada ay ka samaysay xiriirada diblomaasiyadeed ee ay la yeelatay dariskeeda iyo qaar ka mid a dalalka kale ee caalamka. Su'aalahaas ayaa xildhibaanku uga jawaabay dhammaan xildhibaanadii weydiiyey. Gavin Williamson ayaa intii fadhigu socday waxa uu si adag uga hadlay dhibaatooyinkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ay u geysatay shacabka Somaliland iyo sida Somaliland ay uga soo kabatay caqabadahaasi soddonkii sanno ee ugu dambeeyey ee gooni ka ahayd Soomaaliya. Sannadkii 1991-kii, dalkani waa Somaliland, waxa uu ka baxay dhibaatooyin adag oo ay ku haysay dowladdii Muqdisho, taasoo ay ka mid ahaayeen in la leynayo carruurta iyo muwaadiniinta kale. Kadib caqabadahaasi, Somaliland waxay dib u yaqleeshen xuduudahooda, waxay awood u yeesheen inay sameeyeen dib u dhisnicyo badana oo ay ka mid yihiin nidaamka sharciga iyo doorashooyinka. Taas ma muuqato inay si dhammaystiran u sameeyeen dalalka kale Afrika. Waxaanu mar kasta Afrikaanka kale kala hadalnaa inay sameeyeen horumar dhinaca sharciga iyo kor u qaadista waxbarashada iyo nimada iyo hablaha. Bishii May ee sannadkii aynu soo dhaafnay, waxaad arkayseen doorashooyinkii baarlamaaniga ahaa ee Soomaaliland ka dhacay. Waxay ku dhaceen si nabadgelya ah oo cadaalad ah. Waxaa doorashadan la adeegsanayay nidaamka buuda isha ee tiknoolajiyada casriga ah. Somaliland waa dalka keliya ee sidan ay ka dhacday qaaradda Afrika oo dhan. Doodani markii ay dhammaatay kadib, waxaa kulankan ka falcelisay dowladda UK. Wasiirka UK u qaabilsan Afrika, Vicky Ford, ayaa war qoraal ah oo soo dhigtay degelkeeda Twitterka waxay ku tidhi, dooda aqalka baarlamaanku waxay hoostaga xariiqaysaa mowqifka aan isbedelin ee ay dowladda UK ka taagan tahay arrinta Somaliland. Waa hawl u taalla Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda. Waxaanu sii wadi doonaa inaanu arrimaha dimuqraadiyadda, amniga iyo horumarka kala shaqeyna dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Maaha markii ugu horreysay ee baarlamaanka UK ka doodo qadiyadda Somaliland, hase yeeshee dowladda UK markasta oo wax laga weydiiyo arrintan waxay ku jawaabaan inaanay taas go'aankeeda iska lahayn oo ay tahay mid u taalla Muqdisho iyo Hargeysa. Cumar Saadiq, telefishinka CBA. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa Telesom.